maanta waqti fiican baa haya ma fahamteen marka soo gala barnaamijkan hore u sii kaxeeya nabitaanka la nabaayo maxamed abdullahi farmaajo oo dowladdan qabuuraha faaganeyso oo dadka nool iyo dadka dhintayba barakicinayso oo ay ku nabayso maxamed abdullahi farmaajo iyo tiimkii la soo shaqaynayay lagu nabaayo inay ayaga ay rabeen inay hotel ka dhistaan horta odayga xumaayo cali wajiis ahaayo maanta la wareystay oo asagana waa arkayay wareysigiisana waa soo daawaday oo lagu leeyahay maxay ahayd toolay farmaajo iyo tiimkiisa rabay inay gataan maxay ahayd toolay school blues oo qabuurada ay ka bixiyaan marka asagu wuxuu yiri wuu beeniyey odayga cali wajiis wuxuu yiri maya ma aysan oran laakiin wuxuu nabay ninkii dhinta allaha u naxariista ee injineer yariisow ahaa ayuu nabay waxaa la yiri beenaala la yiri beenaala nin dheer iyo nin dhintay bay makhraati ka dhigataa maxaa u sheegi weysay haddii maxamed cabdullaahi farmaajo oo iyo tiimkiisii dowladdiisii maxay ahayd toolay ay qabuuraha ay rabeen inay faagaan maxaa u sheegi weysay muxuu sheegi waayey maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxda ra-iisul wasaarayaasha iyo wuxuu yidhi annaga waxba ma aysanna weydinin culimada macnaha culimuhu iska dhigooya laakiin culimo maaha ninka cali wajiis la dhahayo waa nin qaa-in oo ilaahay rasuulkiisa ka furta waay waa ninka usoo oo khadwoodo oo yidhi qabuuraha waa la faagi karaa marka nabitaankii shalay uu nabay wasiir tiktok oo dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo uu nabay uu dhahay ayagaba waxay rabeen inay dabaqyo meeshaan ka dhistaan buu wuxuu usoo qaatay ninka hadduu ilaahay idmahayo la dhaho culimada uu sheegaya cali wajiisa ka mid ah marka cali wajiiskii naftirkiisa asaga naftirkiisa waa la wareystay saaka arkaya isagoo la wareysanaya oo uu beeninayo uu laakiin dhahaayo ninkii la dhahaayo hadduu ilaahay idmahayo allah u naxariiste iisoo sheeg ninkii dhintay injineer yariiso ahaabuu nabay ma fahamtin marka waa idinka dabageynayaa dhegeysta waxaan dhegeysataan labadoodaba kolley war laqaba xiisamale waa ogtihiini inkastoo telefoonkan uu furan yahay haddaa rabtiin waa soo qabsan kartaan ma fahamtin dunyada waxaa la arkayna malaha wallahi bilahi halkaana oga wac tiimkii nabadii nolol ahaa kaalay madaxweynihiina difaac isugu waa idiin daaraya cabdirashiida idiin daaraya isugu barnaamijka mala socoto mise aad iska soo qabsatay hay ku soco marka afhayeen maxaa cabdullaahi farmaajo oo hadlay qadkii aa ka go-ayba muuna la soconin wuu iska soo qabsada le okay dadka barnaamijka la socda leh ha soo qabsadaan yaa dad aan la soconiyo soo qabsada hadday soo qabsadaan waxay makale uga mugta waxaan falcelinta ka jawaabay rabana in ay jawaab ka bixiyaan dowladdii nidaamkii kan ka horreeyey nabad iyo nolol waxaa qadka ku jira afhayeenkii madaxweynihii sagaalaad cabdirashiid maxamed xaashi duqa agaasina cabdirashiid waad ina maqlaysaa si wanaagsan waa kuu maqla aga mudane soo dhowow waxaad sheegtay inaad faahfaahin ka bixin doontaan hadal xalay ka soo yeeday wasiir jaamac wasiirka kaashaandhigga xukuumadda soomaaliya taasoo ahayd in dowladdii hore mar ay isku dayday dhulka dowladda iminka ay ka bixinaysa qubuuraha ganacsato laga iibiyo heshiisna mar kale la galo arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa hayo marka hore aan ii mahadnaq oo idinka iyo shabil la tv runtii fursaddan aad isiiseen marka koowaad waxaan la dareemaynaa xanuunka dhibaatada beentii oo caadiya madaxweyne maxaa cabdullahi farmaajaan ila nabaa la rabaa oo lugaha lagu sii xaabsaday ilaahaaajshaqaynayo sidii dib loogu soo faagi lahaa taasoo runtii murugo ku ah dhammaanba ummadda soomaaliyeed qofkaadii dhintay oo aad ka samirtay maanta in lagugu yidhaahdo dib qabriga ugala soo bax muddo 10 cashaa gudahood kharashna iska bixi runtii waa arrin aad iyo aad xanuun ummadda soomaaliyeed oo dhan kuugu beertay waa arrin laga wada dhiidiyey annaguna waxaan ula wadaagaynaa dareenka murugada leh bulshada soomaaliyeed runtii waanu ku talinayno iyaga joogsado haddii aan u imaado su-aashaada bayaankii xalay aan soo saarnay waa kaa qaaday jaamac wacalaykum salaam bulaalo soo dhawow
بين أبور كي حدا دولد وغاميو مدحوين حسن الشيخ محمود أي دكا ورصو برادي يدو أدي إكسين سوزدين كي دكا شاندكا بين أبور كاس أو أن سمي رات دون الحين وقت بدنين أن سكدل ميو مرحبا وأي بوشد الصومالي ويكدر إكسنتا وحا سعودا ويكدر إكسنتا هاي جيدوين كبرعان لغالها وركاس وحي كدو سفي عن ودر إكسين مين وشياشا ganacsiga u badan ee lagu xalaalaysanayo dhalkii ugu weyn ee ka dhaxay umada Soomaaliyeed dulkii deynta guud maanta ugu horeeyo marka warkii xalay ka soo yeeray dawladdu wuxuu ahaa mid aan aqoonta ku salaysnayn waxana runtii xaqiiq ah ee dawladda hadda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood ee aan ku noqotay mid waa tii xalay la arkayay oo waxa weeye in mar walba been abuur wada shaqeeyo wax been abuura waa sax ahayn oo shaqadii dowladnimada ka baxsan waxaa kaloo asal u ah oo waxyaabaha ay ku shaqayso ah oo uga ah caqiide ay aaminsan tahay waa qadiim mar kalean taasi fiican u faahfaahin doonaa waxaa kaloo qodobka saddexaad ah oo dadka soomaalida ay dowladda ku yaqaanaan hadda uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa musuqmaasuq waxayna ka dhigatay meerad caadiya oo joogta ah in ay shaqeeyaan waxyaabaha musuqmaasuqa arrimoodii waaweyn aan ku sheegay ku caan baxday dadku kuma aaminayaan wixii looga baahnaa nabad iyo nolol oo karaarkeedii wado afhayeenkeedii hadda wixii ka bilaabto waa dagaal dagaal baa noo bilowday Xasan Sheekh iyo tiimkiisii annaga dagaal baa noo bilowday dagaal cusub aan si raacsado waa uu hadlay wasiirka ku darso wasiirka waxa uu ka tirsanaa dowladdii markaa jirtay adigana afhayeenkaad u ahayd haddii uu yiraahdo hadalka sidaana u dhigay dowladdii hore isku dayday idinkana tiraahdeen waxba kama jiro ninka hadlay waa afhayeenka Cabdirashiid waa Cabdirashiid ka maran tahay dowladnimada iyo ganacsiguna isma galaan waa wax aad iyo aad u kala fog dowladdii hore waxay xoog saaraysay mar walba inay runtii ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed si ammaane ah waa ni ogay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd muddadii ay shaqeynaysay ka bacdi markii madaxweyne farmaajo uu xilka wareejinayay inuu dhulkii danta guud oo isku dhammaystiran u wada jira uu madaxweyne haatan tala lahay oo uu dhiibay isagana waa laga sugayaa anigu waxaan isweydiinayaa waa la yaabanay madaxweynuhu waa dhow xilka wareejin doonaa muxuu wareejin doonaa marka waayahay waxaad ku soo celcelisay wanida cadeen u baahan cabsida dhulka wuxuu wareejin doonaa Cabdirashiido lafaha ehel qabuurku helayaan oo lafaha ehel qabuurku wareejin doonaa iyo xabaala iyo meel kale ha lagu aaso cabsida aad qabtaan bal sharax Cabdirashiid waxaan rabaa inaan walaal ku sheego wasiirka wasiir jaama wasiirka gaashaanigu horta wuxuu degan yahay gurigii ciidamada badda wasiirka ciidamada xoog taliyaha ciidamada xoog sidaas leh marka haddii dee la rabo in ciidamada la quweeyo sida idinka niyad wanaagga shabeellaha sheegaysaan oo laga shaqeeyo qayaynta ciidanka dariiqii loo mar lahaa dariiqan ma aha dhulku waa ballaaran yahay waddanku waa ballaaran yahay ciidanka haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan waana la taageerayaa laakiin quburaha in la soo fado ma aha mid damiirku xamili karo dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda' saxa dowladda leh dowladda maamusha laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeed awoodday leedahay awooddoodii la dhowro iyadaa loo taliya iyadaa loo adeegaa marka hadda qofka muwaadinka soomaaliyeed uu leeyahay maantaba waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabaha waalidka walaalkaa soo fago ma noqonaysa taasi dhulku ballaaran yahay ciidanka haddii la rabo in la horumariyana wasiirka gaashaandhiga la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo quburahana looga faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo waxa laga doonayo xaqiiqdaana waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro in hoteelo laga abuuro iyadoo lagu magacaabayo dhulka qayb yar oo ka mid ah ciidanka marka waana la arki doonaa mana ah waxa dheer jiraamay arrimaha noocan oo kale ah been abuurka ku salaysan waxa weeye wax mar hore soo bilaabmay
لكن عبد الرشيد وفينا هدي دولد اي تري عيد كاس الله بس اي مركز انكو اليو ولينا قبوري فاجستو ذا اي صوتو عدين رسمي او ان جناح سلاجر ربع او ضد ان لقى اي بينا عيدنا هيرين وهذا الصوت بندي كرينا وضرب اي سان مينا نهاية قفك يا مونالسا مونالسا اذا ترى هلو مونالسا اتا برامشي مش اسكسنا خمسة دولار يلا برامشي مونالسا اتا من دعونيسي ماي ايوه ايوه صوت دعو وضرب عيسان مينا نهين ما حقيقة يو دهن كدولة دهن لغوية غانو يا وحي قصر عيسان تاي إن أي مرور بكوشة تيان شعب كسوماليا ومس عدان حولان هاد مريق عيسان ويعني وحي فضو دايستان مرور بقو هواس عيو بيغان وغنشها ومد الصوماليا يشعب كسوماليا تاسنوا مدخلة ده قد الصوماليا ده دو براروكسيين وحي اوكيين مرحوين حسن شيخ محمود ترم كبره وتريني استودا موكالة كام عن هاي واي هاي هاي ولا فكتورا انتس ايضا كي اسمون توكالة دو كودي برامش كرا ما فوق ايسان وما يفوق ايسان نغضا يا نرشي تشيفتي وقدربا برامش كفوق اي وحي اوكي هاي ان قرون كادن عبدالله اسمان بالقلارين ايا إذا برادت بكي واتيلا غفر أي آجي كرون كودوا بيشن تشيق اللي يدادو مدحني دولد أو بوهرية مدحونيو يا بوساسكا قبصدي وزيرا دي دولد ديسا بوساسكا قبصدي لا ما تدقن وحافظا أو كرون كا كرون كي وحري إن لغشق أيو أمني ديسا أو لوبان أيو بوكا كوكدا من كرون كا ما أنت كرون كا أمني ديسا وصيح معضا وآد بو أصيح معضا كنتي مركا وشياشاس ديبا لغو غادي أنا جدا لغو كان دونا هذا لو كي وما بيسن قبوره ولي لما هو دفاعن لكن قبوره هذه دفاعه ولا بتشوف وياه ما أنت ليش هذا غير الإنسان دونا وأنا لا أكل دونا رنتي وحنا يوم وقتا وحنا رنتي يوم وقتا علماء في الصومالية ماشة تكتاي إن وربحين خالدان لسيء وربحين خالدان لسيء تي لغفة إذا يستو كرامة دودة إيه شرف دودة iyo culimada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan fikrada iyo aaminada oo ay dadka dawladdu ka aamin ka baxeen maxaa ku kalifay in qabuuraha qaybada la geeyo waa si dawladda loo aamino weeye oo loogu aamino qorshayaasheeda gurracan ee berri soo bixi doona dadka Soomaaliyeedna waxay dawladda uga aamin ka baxayaan waxay ku aaminaan bay waayeen wayna u soo tijaabiyeen arrimaha noocan afayaan qoraalkii xalay aad soo saarteen waxaa bayaankaas waxaa qayb ka ah ummada Soomaaliyeed way ka dareegsan tahay labada madaxweyne midka ku sifaysan musuqmaasuq labada madaxweyne waad kala jeedo madaxweynaha afayaankaad u tahay iyo madaxweynaha dalka iminka madaxweyne Xasan Sheekh arintan maxaad kala jeedaa